ciidamada aad u tir badan oo ka socda dalka Eritrea ayaa ka baxay magaalada Shire ee gobolka Tigray ee dalka Ethiopia halkaasii oo ay ku dagaalamayeen iyaga oo taageeraya ciidamada dawladda labadii sano ee la soo dhaafay ee uu socday dagaalka sokeeye sida ay wakaaladda wararka ee Reuters u sheegeen ama uu sheegay mid ka mid ah dadka deegaanka iyo sidoo kale to laba ka mid ah shaqaalaha samafalka ee ku sugan halkaasii joogitaanka ciidamada Eritrea ayaa waxaa loo arkay in ay caqabad weyn ku tahay nabadda waarta inkastoo bishii November heshiis xabad joojin ah ay wada gaareen dawladda Ethiopia iyo ciidamada gobolka Tigray kaasi oo uu qayb ka ahaa in askarta shisheeye ee ku sugan gudaha waddanka Ethiopia gaar ahaan deegaanada Tigrayga oo ay ka mid yihiin ciidamada Eritrea ay isaga baxaan halkaasii dagaalka Tigray ayaa la aaminsan yahay in ay ku dhinteen 10,000 hadaysan ahayn 400,000 oo qof malaayiin qofna ay ku barakaceen kuwaasi oo guryahoodii colaadaha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee gobolkaasi ka socday uga cararay ilaa iyo hadda ma cadda in dhaqdhaqaaqa ay ciidamadu ka sameeyeen Shire oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Tigrayga oo qayb ka yahay ka bixitaanka Eritrea ee gobolka iyo inay tahay xaalad kaleeto ama xeelad ay adeegsanayaan ciidamada Eritrea goob joogayaal iyo saraakiil Ethiopiaana ayaa bishii hore waxay sheegeen in askarta Eritrea ay ka bixeen Shire iyo laba magaalo oo kale oo waaweyn laakiin qaar badanna ay wali joogaan ciidamadaasi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee waddanka Eritrea Yemen Gabra Meskel kama jawaabin codsi ahaa in uu ka jawaabo su'aalo la xiriiray arrimahan xilliga ay ciidamadoodu ka baxayaan iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada halkaas ka jira midna qof ka mid ah dadka deegaanka Shire ayaa waxa uu sheegay in subaxnimadii hore ee saaka ilaa iyo shantii galabnimo la arkay kolonyo Eritrean oo ka baxaya magaalada waxaana tiriyay sida uu hadalka u dhigay 300 oo baabuur ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo codsaday in aan magaciisa la sheegin sababo la xiriira dhinaca amaanka waxa ayna la bixin hubkoodii cuslaa sidoo kale to ayuu sii raaciyay dawladda Eritrea ayaa waxay taageero xoog badan ka siisay dagaalkii waqooyiga waddanka Ethiopia labadii sano ee la soo dhaafay ka socday ra'iisul wasaare Abiy Ahmed taasi oo caalamku ay si weyn uga soo horjeedsadeen wadamada reer galbeedka ayaana cunaqabateyna kala duwan ku soo rogay dawladda Eritrea iyo madaxweynaha siyaasa Farwerki oo lagu eedeeyay in dhibaatooyinkii gudaha waddankiisa ka jiray iyo caburintii uu u soo waariday dhinaca waddanka Ethiopia dawladda Ethiopia ayaan iyadoo marna si toos ah uga hadlin taageerada ay dawladda Eritrea siinaysay iyo sidoo kale to in ciidamadoodu ay ka baxayaan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia iyo xukuumadiisa ayaa laga dalbaday in ay cadeeyaan ciidamada Eritrea xilliga ay ka baxayaan kadib wadahadaladii ka dhacay Pretoria iyo Koonfur Afrika iyo magaalada Nairobi oo waddanka Kenya laakiin mar walba dawladda federaalka ee Ethiopia waxay ku celcelinaysay in ay ciidamadaasi ka bixi doonaan kooxda TPLF waxaa dhimbil dab ah iyagana dhankooda ku ahayd ciidamada Eritrea oo colaad xoogan oo gaamurtay ay sanado badan u soo dhaxaysay inay weli ku sugan yihiin gudaha deegaanadooda taasoo ay ku sheegeen inay tahay wax aan marnaba la qaadan karin marar kala duwan hay'adda dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia ku eedeeyeen in aysan iyadu diyaar u ahayn fulinta heshiisyadii kala duwanaa ee la kala saxday taasi oo ay ugu sababeynayeen in ciidamada Eritrea weli ay ku sugan yihiin magaalooyin waaweyn qaar ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda geeska u dhundulan ayaa dhankooda waxay sheegayeen in dawladda Ethiopia uusan waxbaba ka guin marka la fiiriyo dhinaca Eritrea inkasta oo taasi ay jiraan qaar kale oo beeninayay oo lahaa ma jirto dawlad ku xadgudbi karta labada dawladoodna waa kuwa is yaqaana markii la fiiriyo dagaaladii Baadhama iyo kuwa kale oo fara badan oo faraha lagaga gubtay dhexna maray labadaasi dawladood inkasta oo waqtigaasi ay hoggaanka u hayeen dawladda TPLF iyo xisbigii EPRDF ee uu Malla Zanawi hoggaamin jiray wadamada reer galbeedka oo si weyn isha ugu haya heshiiska dawladda federaalka ee waddanka Ethiopia iyo kooxda TPLF ayaa dhankooda waxay cadaadis dhinacyada ku saarayeen sidii loo sii wadi lahaa arrimaha la xiriira nabadgelyada
iyo xasiloonida deegaanadaasi yiin dhinacyadu ay ka soo baxaan arrimihii kala duwanaa ee lagu ballamay ee ku saabsanaa ama la xiriiray dhinaca nabadda iyo dejinta xaaladda guud ee ka jirta deegaanada Tigreega. Dadka shacabka ee ku nool deegaanada Tigreega ayaa iyaguna dhankooda xilligan dareemaya dabayl naxariiseed oo dhinaca nabadda iyo caqabadihii kala duwanaa iyo dagaaladii laga soo bilaabo November 4-teedii 2020 ilaa sanadkii aan ka soo gudubnay aakhirkiisii colaadihii kala duwanaa ee taagnaa in ay maanta ka nasanayaan amaba ay ka nasan doonaan. Dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira wadamada geeska, gaar ahaan marka la fiiriyo dagaalada iyo colaadaha halkaasi ka taagnaa, waxay caqabad sidoo kale ku ahaayeen wadamo kale oo dhowr, welina waa mid taagan xiisadda iyo cabsida in dhibaatooyin iyo qulqulatooyinka geeska oo sanadihii lasoo dhaafay aan xasilooni badan lahayn inay halkoodii kasii socdaan. Dadka qaar ee siyaasadda qaaradda indhendheeya waxa ay u deliishanayaan ama arrimahaasi ay u cuskanayaan marka la fiiriyo colaadda ka jirta gudaha waddanka Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti oo aan isku fiicnayn wadamada Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya oo iyaga laftooda caqabado kala duwani ay sanadihii lasoo dhaafay ku gadaanayeen, iyo sidoo kaleto arrinta ka dhex taagan wadamada Suudaan, Masar iyo Ethiopia ee la xiriira biyo xireenka. Koonfurta Suudaan ayaa iyaduna dhinaceeda ku soo biirtay oo maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray deegaanka Gambeella oo ka tirsan waddanka Ethiopia inay qulqulatooyin ka dhaceen, inkastoo dhinacyadu ay ku tilmaameen mid aan aad u sii buurayn kana yimid kooxo qowleysata ah oo labada dhinacaba sida ay hadalka u dhigeen. Isku soo wada duduube hadda waxa sida weyn isha loogu hayo oo midowga Afrika iyo urgoboleedka igedba dadaalka ugu badan uu ku bixinayo waa xaaladda waddanka Ethiopia oo xarun u ah urgoboleedka midowga Afrika, taasi oo sanadihii lasoo dhaafay ama karoono amaba dhibaatooyinkii kala duwanaa ee waddankaasi ka taagnaa caqabado badan ay ku noqdeen shirarkii kala duwanaa ee ka dhici jiray halkaasi arrimaha qaaradda looga arrinsan jiray. Wadamada reer galbeedka dhankooda isha ayay ku hayaan dhaqdhaqaaqyadaasi oo dhan, waxa ayna isku waayeen mas-uuliyiin badan oo ay ku eedeeyeen ku takrifal awoodeed iyo inay dhibaatooyin kala duwan shacabkooda ay u geysanayaan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali ayaa isaguna waxa wadaa dadaalkii ugu dambeeyay ee uu ku muujinayay in uu yahay nin nabadeed bal lagu kallifay dagaalka waqooyiga waddanka Ethiopia ka dhacay si uu taas u tusiyo una mar kaleeto u dalbada ama uu u raadsado Nobel Peace Prize, tiisii horetana shakigii la geliyey 2 sano oo dagaal waddanka Ethiopia ka socday uu meesha uga saaro, ayuu isaga laftiisu waxa uu sheegayaa in uu dadaalo xooggan oo gudaha waddankiisa uu samayn doono iyo isbedello siyaasadeed. Kooxda TPLF oo iyadu markii ay noqotay gacan ku gabad ama dagaal xoog badan oo iyadii dowladda dhexmaray, ugu dambeyntii aad moodo in ay jilicday isna soo dhiibeen ama ogolaaday nabadgelyada iyo waxyaabaha la xiriira in la soo afjaro dagaalkii waqooyiga waddankaasi ka socday, ayaa dhankooda waxa ay iyaguna doonayaan sidii ay mar kaleeto siyaasadda geeska oo sanado badan ay gacanta ku hayeen inay mar kaleeto dib u soo faarumaystaan ayna soo baxaan iyaga oo isku dhex muujin doona xisbiga PB, sidoo kaletana la filayo in ay xisbiyo kaleeto ama mucaaradad ra-iisul wasaare Abiy Ahmed ka dhanaah ay ka dhex buraan gudaha waddanka Ethiopia, iyaga oo kaashanaya qowmiyadda Oromada oo ra-iisul wasaaruhu ka soo jeedo oo aysan isku fiicnayn qowmiyadda Amxaarada oo ra-iisul wasaare Abiy Ahmed iyadana sanadihii lasoo dhaafay uu ku soo meel maray, laakiin maanta aad moodo in ay sii kala guranayaan, iyo sidoo kaleeto qowmiyadaha shucuubta koonfureed laysku yiraahdo kuwaasi oo iyagana caqabado iyo sheegashooyin kala duwanba sanadihii lasoo dhaafay gudaha waddanka Ethiopia kala kulmayay, sheegayeyna in dagaalada waqooyiga ka socda lagu hilmaamay iyaguna ay dareemayaan caqabado iyo dhibaatooyin kala duwan oo xaaladaha deegaanadooda la xiriira, taasi oo ay ka mid tahay maleeshiya dilal ka geysta mararka qaarkood, kuwaasi oo aan haybtooda ilaa iyo hadda la garanin dad badanna ku xasuuqay deegaano badan. Sidoo kaleto waxa ay isku dayaan inay bishaangul ka dhaadhiciyaan arrinta biyo xireenka iyo waxyaabaha la xiriira in aysan ka helin wixii ay mudnaanta u lahaayeen, sidaas darteedna ay tahay in maslaxada iyaga dantoodu ay ku jirto ka hor imaanshaha ra-iisul wasaare Abiy Ahmed.
dhinacyada soo dhan iyo dadkii mucaaradka ahaa ee xabsiyada laga soo daayay kuwa kale tan filashadu tahay in toddobaadyada iyo maalmaha soo socda xabsiyada ay ka soo baxaan ayaa iyadana dadka qaarkood ay leeyihiin waa wax dhici kara abaabul xoogan in ay abuuraan kooxda TPLF kadib dib u habeyn ay iyaga gudahooda isku samayn doonaan inkastoo hadda ay jirto eedeymo kala duwan iyo waxyaabo ka soo baxaya gudahooda laftooda warbaahinta deegaanka amxaarada ayaa iyaguna iyagoo adeegsanaya siyaasiyiintooda iyo dadka aktivistayaasha waxay dhankooda mar walba sheegaan in kooxda TPLF aysan danta waddanka Ethiopia ka shaqaynaynin waxayna maalmihii lasoo dhaafay warbaahintoodu si weyn u tabinaysay inay gacansaar la yeesheen siyaas afawarki ayna ku adkaysan doonaan inay gacanta ku sii hayaan gobollada lagu muransan yahay laakiin heshiiskii dhowaan Koonfur Afrika iyo Kenya ka dhacay lagu sheegay in dastuurka Ethiopia lagu kala bixi doono sida dastuurka ku qoranna micnaheedu ay tahay in labada gobol si toosa deegaanada Tigrayga ay uga mid ahaayeen horay haddana ay uga mid noqon doonaan laakiin iyagu waxay sheegeen iyaga oo saaxiibkooda dhow ee siyaasa fowarka waa sida ay hadalka u dhigeen adeegsanaya inay sii wadi doonaan dagaalkaasi aysana marna ka tanaasuli doonin qadiyadda la xiriirta gobollada Woolo iyo Raaya qoomiyadaha labadaasi gobol degan ee Woolada iyo sidoo kale qoomiyadda Raaya ayay sidoo kale isku dayayaan inay soo dhaweystaan iyaga oo u sheegaya in kooxda TPLF sanadihii ay qaybta ka ahaayeen maamuladoodu aysan wax horumar ka sameynin waxyaabaha dhulkaasi loogu dagaalamayo waa laba sababood inta badan waa midda koowaad ee in uu dhulkaasi yahay dhul khayraad ka buuxo oo beeraha aad ugu haboon iyo midda labaad oo ah in qoomiyadda amxaaradu dadkeeda deegaanada si degan ay u aragto in dhibaatooyin iyo xasuuq la gaarsiin karo haddii ay dhacdo in mar kaleeto uu gacantooda ka baxo gobolladaas ay hadda gacanta ku hayaan qodob kaleeto oo muhiima ayaa jira kaasi oo ah kooxda TPLF markii ay waddanka Ethiopia xukunkiisa la wareegaysay sababaha ugu weyn ee gobolladaas isu raaciyeen inay ahayd xuduudda Suudaan in aysan cidi ka dhexmarin oo halkaas ay Suudaan xuduud toosa kala yeeshaan waana waxyaabihii dagaalka qaybtiisa ugu badan ay uga dhacayeen Xumeyra, Aksum iyo magaalooyin kale oo dhinaca xuduudda xiga isku dayada ugu badan iyo awoodda ugu badan ee dawladda federaalka Ethiopia ay ku bixisay markii dambe haba yaraatee in xuduudaasi aysan kooxda TPLF wax marina ka helin iyaga oo ka cararayay in ay taageero ka heli karaan Suudaan oo markaas aysan dawladda federaalka Ethiopia siyaasad ahaan isku wanaagsanayn iskuna maandhaafsanayeen biyo xireenka Abay ee wabiga Nil ee dawladda federaalka waddanka Ethiopia ay dhistay si kastaba ha ahaatee hadda dunidu waxay isha ku haysaa gaar ahaan wadamada qaaradda iyo gobolada midowga Afrika iyo reer galbeedka oo gadaal ka riixayaba sida uu dhaqan galo heshiiskii oo madaxweynihii hore waddanka Nigeria garwadeena ka ahaa wadahadaladii dhexmaray dhinacyadan uu sheegay in ay muhiim tahay isbeddelkan iyo waxyaabaha la xiriira dhinaca nabadda ee la gaaray bilowgooda in dhammaadka la gaarsiiyo oo dhinacyadu ay dhammaan ka faa'iideystaan ayna la socon doonaan hadba sida ay xaaladu noqoto iyo sidoo kaleto kooxda TPLF oo maalmihii lasoo dhaafay iyaga laftoodu dhaliilo la xiriira arrinta dagaalka soo jeedinayay aan idhaahda arrinta wadahadalada soo jeedinayay taasi oo ay ku eedeynayeen inaysan dawladda federaalku sidii loogu talagalay aysan uga soo bixin.